daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliya waxaana kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa magaalada qaahira xarunta dalka masar uga qayb galay shir gaar ah ee madaxda afrika oo ay ka yeelanayeen xaaladda dalka suudaan kaasi oo ka furmay maanta magaalada caasimadda dalkaasi masar رئيس الوزراء دلقى يا صاحب الشروين هو تشجع علماء الصومالية دو صدح معلومات كسعودي مجالا مقدشة كاسيو لغة صوصار قضبة مهمة قد جوك تدى قولها قل كسرى برلمان كفدر الكصومالية يا مانتا كلن كودا كغها اللي هور مرينتا جندياشا قولها حريالة حينا يوربحين كدقيستين قدوميها قولها قل كسرى برلمان كفدر الكدلقى أخباراتك عالم كانوا حاكم إذا كوحد حق جيرك إداعش أيها شيغتين مسؤولية دقراحي دي ضد بضان أي كل انتيني كان دعي دلقى سيرلانكا intaan daawadayaal waa qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona u diyaar garoobay isaga dhana oo kalwaydana maqaad oo aniga waxa Cali Abdul Qadir Cali insha Allah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa magaalada qaahira xarunta dalka masar uga qayb galay shir gaar ah ee madaxda dalalka afrika ay ka yeelanayeen xaaladda cakiran ee ka taagan wadanka suudaan kaasi oo maanta ka furmay isla caasimada wadankaasi masar sida uu ku soo waramay wariyahayaga Cali Baashi Cabdullaahi Cabdi kulankan labada madaxweyne oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Masar ayaa looga wada hadlay danaha dawladaha Soomaaliya iyo Masar madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulankan u la yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdi Fatax Asiisi waxa isku afgarteen adkaynta xiriirka soo jireenka ah ee shucuubta labada wadan Masar iyo Soomaaliya horumarinta iskaashi dhinacyo badan oo dhexmara labada dawladood iyo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira gobolka gaar ahaanna xal u helidda xaaladda cakiran ee Suudaan ayaa ka mid ahayd waxyaabihii kulanka la iskula soo qaaday iyadoo ahmiyadda kulankan uu ahaa dardargelinta wadajirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Masar sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ahaa shirkan kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Masar xiriirkaas oo ahaa mid taariikhi ah baryahan dambena xawli sii qaadanaya si xoojintiisa labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya ila garab istaagto marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaaday dhinaca kale madaxweynaha ayaa hadal uu ka jeediyey shirka madaxda ee looga hadlayay arrinta suudaan ee ka dhacay magaalada qaahira waxa uu sheegay in dejinta xaaladda suudaan ay gobolka muhiim u tahay isla markaana waxa uu ku buuriyey shacabka suudaan in heshiis ay ka gaaraan tabashooyinka jira madaxweynaha wuxuu ka jeediyey khudbad aada u fiican oo loo bogay wuxuu ka hadlay kaalinta suudaan ay kaga jirto qaaradda afrika iyo igad iyo wuxuuna sheegay soomaaliya inay suudaan meel gaar ah qalbiga soomaaliya ay ku leedahay oo ay aada u garab istaagtay soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafay markii soomaaliya ay garab istaag u baahnayd wuxuu u rajeeyey dadka suudaan inay gaaraan maaragtay himilooyinka ay leeyihiin wuxuuna kula ku booriyey kulanka dadkii isugu yimid in la garab istaago dadka suudaan warmurtiyad laga soo saaray shirkan looga hadlayay arrinta suudaan ayaa taageero loogu muujiyey doonista shacabka suudaan iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee dalka shirkan ka qayb galay la faray qiimeynta xaaladda suudaan bilaha soo socota iyo dardargelinta wadahadalada suudaan ka caawiyo horumar iyo xasilooni siyaasadeed oo laga sugayo midowga afrika Cali Baashi Cabdullaahi warbaahinta qaranka magaalada qaahira ra'iisul wasaara xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qayre ayaa magaalada muqdisho ku soo gabagabay ama ku soo xiray shirweynihii qaran ee u dhexeeyay culimada soomaaliyeed kaasi oo muddo saddex maalmood ka socday caasimadda soomaaliya muqdisho nasra bashiir cali ayaa ka warramaysa
shirweynaha culimada Soomaalida oo muddo 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxa soo xiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ka oo diirada lagu saaray muddadii uu socday doorka culimada Soomaalida kaga aadan xaqiijinta amniga iyo dib u heshiisiinta umada Soomaaliyeed wa su'aal sax ah in la isweydiiyo ya dadka maanta u noqonaya cidii badbaadin lahayd kuwa caruurteena qaraxiya waxay yidhaahdaan inta kale inay gaalo yihiin oo aniga ka ahayn waxay yidhaahdaan culummada waa in la laayo waa kuwiina halkan fadhiya waxay aaminsan yihiin in calankeennu aanu calan ahayn in dhulkeenna nalala leeyahay oo annagu aanan lahayn waxay leeyihiin maatada in la laayo waa diinta ay iyagu isticmaalayaan waxay aaminsan yihiin inay diinta islaamka fidinayaan laakiin ummadday dunida nacsiinayaan diinta islaamka waxay aaminsan yihiin inay dadka soomaaliya ama dhulka soomaaliya gaalo ka xoreynayaan laakiin bilcagsi dalkeenna ay gumays u horseedayaan waxay aaminsan yihiin inay xukun ku helayaan been aan shaqaynin laakiin way ku hungoobayaan waa maxay qaacidada ay isticmaalaan waxay isticmaalaan inay caruurteenna qaar qarax ku xiraan qaarna ay qarxiyaan qaarna ay qaxiyaan haddii marka dhaqankoodu uu sidaa yahay adduunyadana aan rabno inaan tusaale iftiin ah ka noqono ma aha waxaan badbaadinayno keliya caruurteenna ay qarxinayaan iyo dhulkeenna iyo dadkeenna waxaan badbaadinaynaa diinta islaamka oo nala ka rabo sharafteeda inaan ilaalino waxaan ilaalinaynaa cilmigii ilaahay idinku aaminay inaad ummadda ku hagtaan laakiin waxaan ihaashanaynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo magaca dadkeenna wasaaradda diinta iyo qaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay shirka waxayna culimadu ka soo saareen bayaan ka kooban 20 qodob oo ugu muhiimsanayd in bulshada Soomaaliyeed ay u bidhaamiyeen sida ficilada maleeshiyadka nabadiidka ee Al-Shabaab ay uga fog yihiin diinteena suuban ee Islaamka oo ah mid ku dhisan nabadgelyo isla markaana ay laga maarmaan u tahay in meel looga soo wada jeesto waxaa la isku raacay in shirweynaha culimada Soomaaliyeed uu noqdo shir sanadla ah oo sanad walba xilliyadan oo kale sanad kale la isugu yimaado oo loo qabto labo waxay culimadu isku raacsan yihiin inay Soomaaliya tahay dal muslim ah sunni ah madhabkeeda fiqhiga ahina yahay madhabka shaaficiga saddex waxay culimada Soomaaliyeed isku raaceen in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisuba ay yihiin dad muslimiin ah sidaa daraaddeed kooxaha bannaystay gaalaysiinta iyo dilkoodaba ay yihiin kuwa baalmarsan diinta islaamka waajibna ay tahay in meel looga soo wada jeesto afar waxay sidoo kale culimmadu isku raaceen in ay xaaraam tahay in la maalgeliyo la taageero gabaad la siiyo ama la gacan siiyo ururada ama kooxaha xagjirka ah ee hubaysan waxaan adkaynaynaa in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka dhismaha golaha sare ee arrimaha islaamka Soomaaliya lana dhiso golaha sare ee arrimaha islaamka si culimada Soomaaliyeed u gutaan kaalintooda sida ugu haboon ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa culimada Soomaaliyeed xuseyn looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka nabadiidka Al-Shabaab isla mar ahaantaana bulshada ay ka wacyigeliyaan fikirka nabadiidka Al-Shabaab ee ku dhisan daadinta dhiigga shacabka iyo baabi'inta hantidooda warmitiyeedkii halkan ka soo baxay maalmihii aad joogteen waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda iyo cid walba oo xukuumadda ka mida in la siiyo muhiimadda ugu weyn si loo fuliyo fulintiisana in laga bilaabo maanta oo aan beri laga bilaabo
هدي أدين عدي مركي دبنا الله عرر لها وما دون حيسي أو كلا صار لها هو أن ما لحظة خلاص كي يسحظ أو كلا شيء لها دور كين وأهالها أما يهي مركي سؤال لقى جواب وايو ميلو نقضى أيو دل كليه وحان ربنا إنا أفهمتين إنا سيداس أفهم سنه عربنا إنا أفهمتين إنا احترام كاسدين shirweynahan culimada Soomaalida ee qayb ka ah qorshaha dawladda Soomaaliya ay ku doonayso in nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta qayb weyn ka noqdaan culimada Soomaaliyeed oo hormuud u ah bulshada Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho dhinaca kale culimada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirkaasi ayaa soo dhaweeyay go'aanada shirka laga soo saaray sida warkan ku faahfaahinay wariyahayaga Cabdullaahi Maxmuud Amiin qorshaha howl shaqo u jooga magaalada Muqdisho shirkan oo saddexdii maalin ee la soo dhaafay culimada Soomaalida oo socday magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyay waxana qaybta maanta looga doodayay arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin la dagaalanka fikradaha waxdumiya sida fikirka takfiirka gaalaysiinta shiicnimada iyo qabyaalada culimada ayaa aad u falanqeeyay dhibaatooyinka ay geystaan fikradahani iyo sidii looga hortagi karo kooxaha ka been sheega magaca diinta Islaamka ayagoo dhibaato u geysanaya shacabka Soomaalida muslimiinta ah شيخ دكتور عبد الرحمن شيخ عمر iyo شيخ محمود حاجي يوسف oo kamid ah culimada ka qayb galay shirkan ayaa sheegay in culimada ay door weyn ku leeyihiin ciribtirka kooxaha shabaab iyo daacish oo dhibaato u geysta shacabka Soomaaliyeed had laga ma noqon karo xaqii baadilka la dagaalanka baadilka oo la dagaalanka shabaab waa dad baadil ku taagan boqolkiiba boqol dagaalka lagu jiro waa dagaal xaq ah oo ah nin dadka laaynaayo oo dadka dilaayo oo dadka gaalaysiinayo oo dadka qarxinayo oo aan kala soocaynin oo dadka boqolkiiba boqol muslimiinta ah ee hoteeladoodii guryahoodii jidkoodii maaratay laaynaayo waa nin baadil ku taagan ninka baadil ku taagan iyo ninka celinayo marka labada qof dhexdhexaad lagama noqon karo waa in ninka ka celinaya lala safto waayo waa in dawladda lala saftaa dadku wacyigelin ku filan way qabaan maxaa yeelay markii la arkay masaajidii dadka lagu leenayo magaalooyin dadka lagu xasuuqayo rag iyo dumar iyo caruur iyo wax la kala reebayo aan la arag dadka intaas ay wacyigelin ugu filan qof masaajid ka soo baxay ama gelaya culimadii odayaashii waxgaradkii markii la arkay inaan waxba la reebayn ee qaayadu ay tahay wax dil bas dadku way runtii way ka qanceen walaalayaalow ilaahay u noqdo aqligu ha shaqeeyo ee ummada dagaalka ka joojiye wixii aad rabtaan soo bandhiga culimada idinkala hadlaysa dawladda lagala hadlaya warbini aadan taariikhda lama arag ay leh anigu waxbaan dilayaa bas wax iga horeeya iyo wax iga dambeeya ma leh waa ogtihiin nabi ilaah maxamed calayhi salaatu wasalaam nasaaru la hadli jiray oo yahuud buu la hadli jiray oo mushrikiintii buu la heshiin jiray sidii sulh xudeebiye ay dhacday oo kale oo wada hadal kadib baa haddii la dagaalamayo la dagaalami jiray laakiin waxa kana hooyaday iyo aabahay baan dilayaa iyo qarxinayaa cidna wax ka maqli mayo cidna wax ka dhageysan mayo taariikhda ma soo maray wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta cabdixakiin xasan ashkir ayaa sheegay in wasaaradda ay juhdi badan gelisay shirkan isla markaana ay qaban doonto shirar kale oo kuwan oo kale ah si loo suuliyo fikradaha kooxaha argagixisada ah dhigayeen marka waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi tahay tallaabo bilow ah dadaal fara badanna la geliyey madaxweynaha iyo wasiirkuba sida ay shalay markii la furayay darad ay xuseen wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah si toosana looga wada shaqeeyo sanadka gudihiisa wasaaraddu ma aha inaysan hawshan awood gelinin ama xilliyadii ay xukuumaddu jirtay dadaalku waa socday waxaa jirtay culimo si toosa arrintan uga shaqeynaysay laakiin hadda waxaa la isla qaatay kaliya in la ballaariyo culimada ayaa ugu dambeyn waxa ay si wada jira u muujiyeen in kooxaha argagixisada ay ka been sheegeen magaca diinta waxaana ay bulshada Soomaalida ugu baaqeen in dowladda iyo laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa kooxahani Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe telefishinka qaranka Muqdisho gudiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda waxay kaga hadleen horumarinta ajendiyasha golaha horyaala iyagoo warbixin ka dhageysay gudoomiyaha golaha aqalka sare Maxamed Nuur Maxamed Shariifka
كلن كان يشان قدق جوكتا قراء أقل كسرى برلمان كسومالي وحشر قدوميني قدوميها قراء أقل كسرى عبد حاش عبد الله وانا كالفرق يشانات كلن كيسي كوات أجندا وحا وها قرشها كالهور مرينتا أجندا شهور يالا قراءها إيه سيدا أيوكا المهم سيهين واربحين لقدق يستي قدومي عبد حاش عبد الله وكغور بحين يسفر كقدر إيه برلمان كأدونكا kulanka markuu soo gabagabay ayaa warbaahinta qaranka waxa la hadlay senator abdikaafi macal xasan habloraha golaha aqalka sare baarlamaanka soomaaliya ajendaha gudiga joogtada ee maanta 23ka taariikhda april wuxuu ahaa degaysigii warbixintii gudoomiyaha safarkiisii qatar oo kal fadhigii 104aad markuu ugu horeeyso ahaa aqal sare oo soomaaliya ay ka qayb galaan برلمانada adduunka halkaas uu khudbad dheer ka jeediyay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee markii ugu horeysay ee taariikhdiisa ahayd khudbada uu ka jeediyay kalfadhigaasi iyo kulamo gaar-gaar ah uu la qaatay ee barlamaanada adduunka ee meesha ku kulmay waxa kale oo jiray diyaarintii ajendaha kalfadhiga guud ee golaha aqalka sare oo qorshihiisa guud oo ka kooban yahay qorshihiisa guud ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhiga shanaad 16kii 2019 ilaa 16kii 2019 uu ku fadhiyo gudiga joogtada golaha aqalka sare ayaa diyaariya ajendayaasha fadhiyada guud ee golaha golaha aqalka sare ayaa kulamadii guud ee dhawaan u yeeshay ahaa indi sharciyadka mihnadayaasha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay soo diyaarisay iyo indi sharciyadka xuquuqda siyaasiinta dawladda maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ka furay aqoonis weydaarsi ku saabsan siyaasadda maaraynta maamulka deegaanka ee dalka ku xigeenka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan aqoonis weydaarsi oo ku saabsan dhismaha siyaasadda lagu hormarinayo maamulka guud ee deegaanka ee dalka ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa munaasabada furitaanka aqoonis weydaarsiga ka sheegay in muhiim ay tahay sameynta qaab dhismeedka siyaasadda lagu hormarinayo maamulka guud ee deegaanka maadaama deegaanka iyo waliba bay'adu ay muhiim u yihiin nolosha bulshada aqoonis weydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood waxaa ka qayb galay wasiirada deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo gaasimaha guud ee deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya deegaanka iyo bay'ada iyo cimiladu waa jiritaanka ummadeed iyo dal maanta adduunka halka ay ka taagan yihiin dunidu maanta waxay ka cabanaysaa innaguna haddaynu Soomaaliya nahay dhibaatada ugu weyn inagu haya isbedelka cimilada adduunka waxay inagu haya nabaad guurka waxay inagu haya xaalufinta dhirta iyo kaymihii oo la xaalufinayo oo dhuxul loo shidaayo si tamar ay ugu yaraan ka helaan qoysasku ka darana haddana inta la xaalufiyo oo dhirtii bilicda iyo wanaagga keenaysay roobka keenaysay la jaro la dhoofinayo wadamada dibadda loo dhoofinayo marka haddii aynaan u soo wada jeedsan oo gacmaha aynaan isqaban deegaanka iyo bii'ada hagaajintooda dalkan dhibaatooyin waaweyn ayaa soo waajihi doona waa ogtihiin Soomaaliya haddaad 30 sanadood ka hor inteenni ku kortay siday ahaan jirtay xilliyada guga xilliyada kale xataa dhirtu ay ahaan jirtay iyo maanta xaalufinta ku socota dabargoynta ku socota duurjoogtiiyo haajirtay ama dagaalada riiq dheeraaday sabab ha u noqdaan ama deegaanka isbedelay iyo dhirtii ay ku gaban lahaayeen oo la jarayo dhuxul loo bedelay ha u noqdaan waxyaabahaas oo dhami waxa ay dhibaato ku keenayaan deegaanka kulan ballaaran oo looga hadlayay doorka culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadaynta dalka ayna ka qayb galeen ku xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya xarunta aqalka dowladdu si xamar ah ayuu ka dhacay kulan looga hadlayay doorka ay culimada Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadaynta caasimadda kaas uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wasiiraya xildhibaane ka tirsan dowladda Soomaaliya taliyaasha ciidamada qalabka sida madaxda garsoorka dalka iyo culimowdiin
قار كم بدا علم الدين كصومالية دو مدشة كعدلي ايا شرحي وحا الدين تو كقبتو دادين تهديق ضد كمسلمين تا يا فكر كحق جرنمدا انا جاو كلاك كيسان اي شباب يا عدو كسل اختبتو اهدير النمدا مرد بغالي كرم دولد علمدا ايا شعب كأولا سؤاله اكس تاسي علم كرم بلدنا هناك ربنا الله سبحانه وتعالى قرأ وقال يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا رسوله وأولي الأمر منكم وعيد دور من مدوى أولي الأمر على يفسر علماء أهد ورجوت إيه دولد علماء الضحك يحيي برانا خيرك يمعرفك محرمنا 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 دور ما خده دور ما هذا قول ما هذا وحلا بنا يا هل قرح يا صدر رفع بنا تابعون لي نتكرة شنبق الله رفع بنا نتكرة يا ابو فريا حضرنا محمد بنا يردتك وحي ويشير بسيرة يتنى ويشيرة وكسي سعر يا عموش الله سعرته وأي مرأي هذا خليها نسيه مرأي حسيس سعر كالب داس وكالب نحيطة وحلا بنا رحمة الله رضي الله ابنه وانا تكير لنا waxa ka soo baxay meesha iyada ah inay yeeshaan wax ka dambeeya garanaysa oo dibadda taagan dibaddaas oo qoray istaagto oo balaa taagan baladaasi in laga hortago oo la daafaco oo la dirayo caasimadan waa magaalo qaalina waa madaxa Soomaaliya waa ruuxi waa qalbiga Soomaaliya xasiliteeda iyo nabadanteeda waxay caamada u ahaan kartaa soo noqoshada Soomaaliya u ahaan kartaa لكن ليس المجال عادي أما هو المجال خوف الصومالية يصوم قشور الصومالية يدرب الصومالية هل كان أي لغة إيرانية يدرب الصومالية هل كان بكذب تين هل كان قصة غنيصة قدوميها قبل كبنادي رهن الدوق مجال ذي مقدشو مدن عبد الرحمن عمر عثمان إجنا يريسو وحا وقوع ماني علم ودين كالصومالية قال انت وناك سنيد وعيكا قاعتين نبضي انت الصومالية ايو وعي قرينت بلشدة خوف انت النبغنين قوة لغتو بلالو خوف انت النبغنين مد دب النابسة وحاق رائدك الهارمها سؤلن انا هو ان مسؤولين تي طبن قابسين اي دراسلين لي اما استراتيجيين تي لهم بغن فجين ان هدو ان رحاسو صار انسان ايضا دراسل كفل السن حضرتي دواه سيدة أمغل السن خويلة سومالية يوير كدنيرة سومالية المستحرة لحلي سيا أسوء أشلنا ينوى عمنا ما ويغبوا انت أسكسكو عرجينا يوم الماء الدوب سانا إنا سأكون بحجلة دونتا سمكنا نرجينا يومنا أبقى كنا قطانا السفيرو الأول بواب الهيدين هذا السفيرو لك أسوء جيسكا نغدين في الدبوشيسينتا يسوي الدبوشيسين لغد أحبيج لها أسواق مدولدنا أتكالن رئيس الوزراء كحين كدركا مدن مهدي محمد جولد قدر وحو قدر دارمي إن لقى إبقاته نمت قريدة إيه هرمارينتا دولد نمدا أردت المعارف وأنه هي هي معارف كوني ونقضه من وحبسة ودولد الناشة كده عدس كفهي أما أيو أركان إن لقى هي هي إرغة تسمي الله تباب لكن معارف قرآن كفاية لسمين أمني سياسيين هرمتي سياسيين بقاله السياسيين سيا اللي هو كهنا الشباب جدا السياسيين كانوا خاصنا واحد فيها مرة بعد اللي هو دور جدا ما يهي إن فرصة للسيا اللي رحونها إير بسر السيارة مجرد خوضنا من واحد بي لبس النظر المتكية إن كان يكون يحس لها الميدان الواسع ومعاربه تورش هاي من دون كها سيجو لكن دور جدا فرصة هالسيا يحس الله شقيه إذا ما الصوماليات إذا ما هم جهدين لبرار نفتو غبورة فرصة هالسيا شعيونها الصومالية يهيون يبدأ يرى له فرصة هالسيا نور سعيد تاليل ورباين تقرأ كصوماليات مقالة مقدشو دولدا فدرالك الصومالية يا وحى شكتين ودقر شبلارن يكوى دان إن دلك لجارسيو حسيلون السياسة ديو إسقاضشو وزير وزارة ورفافين تردغن كيد الحيس كدولد فدرالك الصومالية مدن الشيخ داير محمود قيلة ورمها سيكه اللي يأغو باقي معارضك إن هذا الجيدين تو ذي أوليغان قابو حدي السيساء متك الدولد جو الدولد بجو بدوها متك قدها جو قدها بجو بدوها متك قدها جو وطلالها يسير عنا قوكالي إنا بزيطة وقفل يمنا
أو واحد يسوي مالا مكروه متى بنانك جوا عنده وجبت في جلوده مالا هون كما تدير تدان سيدنا يسوع بعد وليه رجاء نقل معارضه قومنا وسمعي يا مكروه أننا قال نقل سلنا وفرحنا سمعنا مكروه هذه أننا قال الجوا يقتل سلنا أوفن أو قومنا بأول أطالع نقول إذا تعرف أي نص عنيس. هذه اللي هو نقل معارض أو قوم أو بسيط بس هذه لا هي سيو. معارض في مال إسلام هذا كان قوم إسلام هو سيدني هذا في أنشح سياسة أنشح كفر كهذا مال. أي سنة ما هي؟ إذا كان هو ما عنده نقول أو كبر كهذا مو فتين أو هاي تيجي تلاقي نفاقه ما بدو تلاقي إنسان يجي تلاقي نفاقه ما بدو تلاقي كذي كوي ما له. مرك فريدة أهوين عند واحد والله محمد قال شهين يعني نوف مي وقال لك الأتياني وككاوه ريوت وكاوه يسوف أي سنلبس كون مبني كان إله يسوه لبعيد سكتر على ذلك وليسنك مرك واحد رمنا أنا قال دولة هان هدى وحاولنا حنا إسرائيل حنا مثلاً قشها وقت دولة نفط دولة حنا إسرائيلنا وقت دولة دولة أنت تري أندريه ما يصير فجأة يا حلاه ما هي ماشاء الله بلين يصير ما جرنا سيميرنا رونا إن لسي ما رونا يعني هاي بابو اسمك يا لقى بدين هذا اللي هيا سلام عليكم لما دخل السويس انتي سيدي السلام يا دكتور دولت فوق كويس دكتور نال هاي انا اقول روح انا دولت كلية يدوم كلية واحد سؤال معاه ولا شيء سان هل ودي وفاة في هذا الجوان دايما هم جلالي لا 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 لكن يقولوا واشير ليال وادت وحان هينا وحكوله او نلاله او يالان جري يالان كاردلت لكن انا هنا ما امر فينا نغح مالا ما اما نغح مالا وحين هنا ايه قال السنتان ايه وارتك ايه كح مالا او نبي كرك ايه كم مضيان معها اسكو صدو دو تاسكو اخر سياسة دا لحنا دوحنا هاي سوريان هاي سوك شكي واجرا سعشان دول دول سوماري سعاني سنحنا كوي كرتك حد يجيستا لكن مركز الكوفي تسوي كعيد جسد هذا لو حافظنا هنا عن الكوفين سعيد سمعوك عيدو هدو يتعمل تهي بيس الكوفين بارونا ولا يسكو درسو وزير كوحيين كمالية الدولة الصومالية يا حارقة كجري حارون مركاسي وكوشقين يمامل كمغالة بندير اللي قبل كمدوك سيدا وكوصو ورمي عبد الرزاق محمد أحمد وقال كعيد شوغا وزير كحيينك وزارة مالية الدولة الفدرالية الصومالية مسؤولية كترسان كوة قلم دوك ايا ما تصير رسمية اللوغو سودوية ديان كبندير اللي هالكا سوية كاقب قلية مواصبات حديق اللوغة جرية مشاريع هرو مرنات كواسي او قيبكا اذيقى دبلشدة وزارة مالية الصومالية او كاشر يسهاية دا SFF اي كهيد قلين قبلة دالك الصومالية وزير كحيينك وزارة مالية الصومالية بروفيسور عبد الله الشيعالي قلعو يا مسؤولين تي لسعودة ايا واحد ديان كبندير اللي سيد ايران وسودوية قيبها كلا دواني بلشدة كواسي ايوغو هرريان بحضا وحبرشدة سودوين كدبو حالا قدق غلاي فريتان كمناسبة دا حريجار كمشاريع دا هرو مرنية دا اي كمي دا هايين حرون تا ديگان كازي بندير اللي محكمة دا قرصور كياسي دو كلا ليرر كاكوشي قيالايس قعد عيد دا اللي هرقلية ديگان كاسي وارين وحا مناسبة دا كهال لي قدوميها قبل كمودوك عبدالرشيد حاشي عرطن يمدا حا هاي ادا ودا مشاريع دا SFF علي حاج آدن لكن مشروعي ذا وذاك يدلت جودة وعن بلشدة ديان كان إن جو إسكاك عشتاي هاي دي وحن نوري ستين واتين نوغويني وعن كوكو أول مامل كي دقمدة حارنتي محكمة دا لابا داس العقدي كسو عارتي وقراني إنا إلاسك وددك قشرنا سي افتين مقدو قوة بحنا ثم مشروع عن مالقلينتا عذيقا مالقلينتا قاركا عنكم مقعوني أفسوا ماليهان ورمرينتا قوة لذا waxay ahayd magac oo ka yimid amxu ah afka ingiriiska laakiin taas aan soomaali ahaan ugu tarjumin laakiin hadda wuxuu iska yahay hirgeli magacaan SSFLD
كوحدان مدحو هاي كسعوت مشروعا وعامان تفرحاد وينوها مشروعان وان رنتي مدى سو محو هاي ابابولي ني ان ما انت انتاقن هاي حلو رجنتي سي انتاقن هاي ادي هذا انقو فرحسن هاي وزيركا وزارة مالية دولة قبلتك قل مدوك سعيد سياد الشروع ايا اسنك كم هاد الياي قل مدوك وحي قوان ساطي اسكو تشي وحلي لهدو وحي ربتا قل مدوك انا اسكو تشاطو قولي قان يكوى كوى وين بقنا يلعق تيدا كبنسا في الجيب كيدا هنا ينشيقنا هذا لا مشروع عام هي ادي كسو شقيصي iyo amister ala haaji oo asagu ku qabilsanahay adan SSFFLD waxaan rajaynaynaa ilaahay hadduu idmo anoo runa idin sheegaa kuwa aan sheer la ahayna waxba ka weynay marka aniga hay'adaha islaamka gardarooda marabe halkaas inaan wada ka dhex iska weydiinaa raba ugu dambeynna waxa madasha ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya professor Abdullahi Sheekh Cali Qalluuc oo kula dardaarmay bulshada deegaanka Bandireley inay isku tashadaan isla markaana ay horumariyaan adeegyada bulshada si ay ula tartamaan bulshada kale ee Soomaaliyeed inaan Bandireley maado mashruucna bilaabo maanta xiro mar labaad oo aan ku wareejiyo انت كسوكو كنت سوده وانت غير عادقة واي تعبت وانت مركز ربطار انك قارن واي تعبت كابرني ياريد دوكسيغا دوكسيه دا واسي ديگانيس اوغورنس اللي باقيقا اتبه مركز نارك معلم انا وادريبا صومالي إن شاء الله تعالى بنقر لي وتبدلي شاء مقال وين نقوم دورها مقال الصومالي مسوات بخير نقوم دورها مقعد سيدتا وماله هو الرئيسي يعلم الصومالي اللي قدس الكتاب نت مقعد لابا والوبيا مركا ويدي دعينا هيا أنو قبيل كمتر وحديد السام وطن كان قبيل باب لي دي شيء قبيل باب بابي صومالا إذا إسبابي إس وإلا قبا فديرا لي وإلا خصوصة تائس وائل هل كي دي يكون مغطا نركا فحاج الله لها دولة دحي قال إذا وكجرا وأقانو حي وحوي هوية ما كدر عروت هذا ما كان بشو وكوكا ليا ناس كعارة ما كسينا سوى كقرين هي وكوس حرارة هي تورد في درار هو سدا سدا إلى تفرج عبد الرساق محمد أحمد وربحين تقارن كصوماليا بندير اللي guddiga madax banaane doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay qoonays weydaarsi ku saabsan dhisidda kalsoonida nidaamka doorashooyinka dalka sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdullaahi Axmed Kulmiye iyo ka qoonays weydaarsigan ee muddada 2 maalmood magaalada Muqdisho ugu socday guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa mid xoog lagu saarayay habka ugu fudud ee guddiga doorashooyinka ay u guuleysan lahaayeen qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka sanadka 2020ka Mr. Kelgar oo qabiir dhinaca doorashooyinka iyo gudoomiyihii hore ee gudiga doorashooyinka South Africa sanadkii 1994 taasoo xilligii ugu adkaa ee ku jirtay Koonfur Afrika ayaa ka mid ah qubarada ka tala bixinayay aqoonsiga weydaarsigan waxana uu gudiga la wadaagay talooyinka iyo himilooyinka lagu guuleysan karo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka oo diyaar garoobaya qabashada doorasho sanadka 2020ka nidaamka xisbiyada badan ayaa waxa si qoto dheer loogu hadlay su'aal lagu weydiinayay qabiirka dhisidda kalsoonida nidaamka ee doorasho
حليم إسماعيل إبراهيم حليم يري قدوميها قدي قمد حبنان الدور شوين كقرن أي شكتين أقوان سوى دار سيغانا أي كبرتين سيدا أي سيدا فرنانا قدي قو قبلن هاي الدور شو وحا آد من مؤة سيبدو الدور شو قبتو إنو دياريو طواها إنو كد ديار سيدا شعبك يحس بيادة إنو يهمد أولا إحايا مدل آمني كرو mid ku shaqeeyay rabitaanka shacabka mid ku shaqeeyay rabitaanka ee dalkaas waxa uu rabo inaan tusino oo u soo istaagno aan ku soo ahay wacyino dadka mid kale ugu weyn oo aan ka barno waxay tahay in aan helno in dadku noqdaan in dadku aaminaan in si daahfur ku shaqeeyno inaan tusino dhisida kalsoonida nidaamka doorashooyinka ayaa mid ahamiyad weyn u leh hawla horyaalo gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ee ku aadan geedi socodka doorasho ku qabsoonta waqtigeeda Abdullahi Ahmed Kulmiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho kulan lagu taageeray qorshaha wasaaradda oqafta arimaha diinta dawladda federaalka Soomaaliya ay ku ballaarisay shirkada bixinaya adeegyada xujeeda sanadkan ayaa lagu qabtay Muqdisho waxana ka qayb galay masuuliyiin kala duwan Umar Xasan Cali ayaa ka waray kulan kan oo ujeedkiisu ahaa in lagu taageero mowqifka wasaaradda oqafta iyo arimaha diinta xukuumadda federaalka ay ka qaadato arimaha duulimaadyada xajka oo ay si siman shirkadu ugu tartamaan ayaa waxa ka soo qayb galay culimada diin xubna ka soo shirkadaha diyaaradaha iyo dalada duulimaadyada ee dalxiiska magaceeda loo soo gaabiyay SATA oo shirka soo qaban qaabisay waxaana ka qayb galayaashu ay muujiyeen sida loogu baahi qabo in dadka Soomaaliyeed ee doonaya gudashada waajibaadka xajka ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin arintaasina ay laga maarmaan tahay in shirkadaha ay quseeyso iyo dawladda ay iska kaashadaan علي أحمد فارح oo gudoomiyaha dalada duulimaadyada ee dalxiiska wuxuu kulanka ka sheegay in dadaalada hadda ay wada wasaaradda oqafta shirkaduhuna ay marqaati ka yihiin ay horseedi karto in laga fogaado dib u dhac ku yimaada dadka u baxaya gudashada xajka sida sanadkii hore dhacday waxaan rabnaa sanadkan in wixii hore aan lagu dhicin oo la soo dadajiyo intii guuleysanaysa dee waaba guuleysanaysa waaba la yaqaanaa wixii waa la xareeyay hadda qof walba waa geeyay meesha wuxuu geeylahaa waxaan walwalka nagu weyn oon ka walwalsana wuxuu yahay in arrinta xajka si saxa looga run sheego oo aysan ku dhicin in laga ilaalsho waxa aan ka walwal qabno oo ah dad aan jirin oon halkan joogin oo aanan aqoonin oo laga yaabo inaysan diyaaradna ahayn xamlan ahayn laakiin siyaabo kale wuxuu abaabulan in dadkaas dadka xujeeyda ah iyo dadkaas aan ka walwal qabnaa waa la idiin sheegay serviceka loo samaynayo dhibaatada la soo maray dadka xajka keena oo dadkaas ka wakiilka halkan fadhiya iyo diyaaradii iyo halkan jooga intaba shaqadii ay soo qabteen shaqadaas marka waxaan rabnaa in ummadda lagu dhiirigeliyo xildhibaan cabdicasiis cabdulaahi dhagaqool oo ka tirsan guddiga ganacsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga ee golaha shacabka ayaa xusay in xukuumadda federaalka looga baahan yahay inay xoogga saarto sidii muwaadiniinta loogu fududayn lahaa xadka arrintaasina dadaalkeeda haddaba xukuumadda ay ka muuqato xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre madaxweyne uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ka go-an in xajka uu gaaro qof kastoo soomaali ah qof kastoo soomaali ina xaq u leeyahay shirkad kastaba ay xaq u leedahay ajensi kastaa xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato tartankaas furan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo la xil saarayna waxaan jeclahay inay iyaduna ay si wacan ugu wado Cumar Xasan Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho shaqaalaha maamulka wasaaradda macdanta iyo batroolka dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijkaas xilqaan oo lagu dhisay madaxafka qaranka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Suleyman ayaa faahfaahinaya waxa si xoog leh ku soconaya kaltanka iyo tartanka wajiga shanaad ee hay'adaha dawladda Soomaaliya ee barnaamijkaas xilqaan lagu dhisayo goobo badan oo ku yaala dalka taasoo dadka Soomaaliyeedna arki doonaan in ay dhisan karaan dalkooda hooyo iyagoo aan cid kale gacan ka helin
شغالها الدولة الصومالية مركا أي سوغالا شقادة إسحلقان وكوا أي كموقاتو فرحاد ديريا أنا ديارا إن أي كاقبغاتان اسمها الدركا إنتا لغو قداشيرو شقادة إسكانا كاشانا يا حبكا أي كسو عنا إسو شقادة إسحلقان قاسمها قودة وسارد باترول كي معدنة الصومالية كرر شكر دومي ayaa sheegay in goobahan lagu dhisay xilqaan oo dib u hawlgal ah wax way ka tari doonaan gudaha dalka wasaaradda petroleumka macdanta iyo shaqaalaha iyo dhan laga bilaabo sadexda saacadood subaxnimo ilaa xilliga aan taaganahay oo duhura waxaan ka shaqaynaynaa xilqaankii shanaad oo wasaaradda maaragta shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ay noogu yeertay markii wadadaad maraysid maalmood waxaan ku farxay waxaad arkaysaa tiyaatarkii oo rinji la mariyey madxafkii oo hadda diyaara oo rinji lagu bilaabayo waxay u tahay himilooyin aad u waaweyn iyo maaragta boogadayd ummadda soomaaliyeed muddo ay raadinayeen in astaamihii qaran ay dad tartiib u soo noqonayso insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa markii la dhammaystiro oo la furana in bulshadu ay u riyaaqi doonto juhdiga faraha badan iyo dadaalka aan gelinayno aan ummadda soomaaliyeed aan usoo muujinayno inaan waqtigeenna aan gelinayno si tabarucaad agabka dhismaha ayaa markasta soo gaadhaya xarumaha lagu dhisay isxilqaan kuwaasoo dadka soomaaliyeed ee wadaniyada leh ay soo gaadhsiinayaan xarumahan halbowlaha waa dalka cabdirasaaq xaji saleebaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho kulanku aadan xoojinta doorka haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka golayaasha deegaanka hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada jowhar abuukar maxamed bacaadle ayaa warkan inoo soo diray kulankani u ahay mid wadatashi kuna saabsanaa xaqiijinta ka qaybgalka haweenka siyaasadda golaha deegaanka ayna soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee dowlad goboleed kirshabeelle ayaa maanta ka dhacay caasimadda dowlad goboleed kirshabeelle ee magaalada jowhar waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliinta dowlad goboleed kirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada jowhar waxaana si aada looga dooday haweenka siday u heli lahaayeen koontada ay ku leeyihiin deegaanada dowlad goboleed kirshabeelle ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dubabka dhaqanka deegaanada dowlad goboleed kirshabeelle uu ka mid yahay nabadoon axmed colow berri wuxuuna sheegay in dubabka dhaqanka hirshabeelle ay u istaagayaan sidii haweenka ay u xaqiijin lahaayeen koontadooda in ay helaan la xaqiri maayo odayaasha dhaqanka xaqiri maayaan wasaaradda xaqiri mayso ciddii ku aamulayso meelo kale ka socotana waa laga dhicihaa waayeen halkaas ka hadla guddoomiye ururka haweenka gobolka shabeellaha dhexe madiina cadow colow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka sacdiye maxamed cutur sacde burris waxay si aada carabka ugu dhifteen in odayaasha dhaqanku ay yihiin caqabada ugu horeysa ee hortaagan in ay helaan koontadooda waxaan usoo jeediyaa odayaasha dhaqanka muxuu ehetood xuquuqda haweenka inay idinku leeyihiin waana ogtihiin inay gabdhaha soomaaliya soo hilgameyn laydin fari maayo wixii aan leenaho oo shareecada islaamka ayna siisa ayaan qaadanaynaa ka badan ma rabno kaalintaan ku leenaan waan ka rabnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi laaliin xagga dhaqankan aan maaragtay haween ahaan aan ka tirsanayn waxaa dhacday iyadoo la dhisaayay hirshabeelle haddii dhaqankii deegaanka joogay hiiraankii joogay iyo kii hirshabeelle joogay ee caasimadda shabeellaha dhexe wax talaami ku leeyihiin inay wax ka qaybiyaan waxa qabiilka uu leeyahay sida hadda aan soo aragnay markii hirshabeelle la dhisaayay wax talaa kumaysan lahayn waxaa jira xaquuq ka maqan haweenka oo 19 gabdhood ah oo baarlamaanka hirshabeelle markii odayaashii ay qaybsado waxoodii gabar keeni waayeen loogu daray si gaara inay u leeyihiin weli ma loo doonto waa maqantaa waa kursi idinka maqan waa ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee dowlad goboleed kirshabeelle axmed bariise xaydar haweenka ku dhaqan hirshabeelle iyo dhammaan soomaaliyo idil sidii ay qaybtooda iyo qoondadooda uga qayb qaadan lahaayeen ay u raadsan lahaayeen haddii ay shalay xuquuq ay ka maqneydne maanta xuquuqdoodii bannaankay taalaa annaga ka wasaarad ahaan waxaan u xilsaarannahay inaan xaqiijino oo keliya qoondada dumarka wasaaraddiina waa idin joogtaa adinkana waa joogtiin wax alla wixii aada soo gaartiinna annaga waxaan diyaar u nahay in aan qalinku ku duugno abuukar maxamed bacaadle raadiya t v qaranka soomaaliyeed caasimadda dowlad goboleed kirshabeelle magaalada jowhar
تلفزيون كقارن كصومالي يا يودا ودي الوركن إذا كجا إيمان يقبرات كعالم كان وحكم إذا كحد حجير كداعش يا شجعتي مسؤولية دقرحيو كان دعيدل كسير لانكا كحد أرجع حسد داعش يا شجعتي مسؤولية دقرحيو ذي كان دعي وضن كسير لانكا وحنا كحدا أو ما أنت تلادا وربعين تاي كشجعين إن يجو يكذب بين قرحيو كان دعي هتلاو يكان يسد كويلات ووضن كسير لانكا ودعكم فرتا قرد إشيا إن كسو أيس سي قرحيا سي شيغتي هدنا دولدا سريلانكا وحي قرحيداسي كو هديسي كوخ مركاسي محلي او مغعيدا لاغو سو كوباي ان تي جي بوليسكا دالكا سريلانكا يا خري 4 قف او قرحاسي لا خريرينايو تيردا ددكي كو دينتي قرحيدي احدي كدحاي دالكا سريلانكا ايا غاريسا الى 322 روح halka ay ku dhaawacantay ilaa 500 ruux oo kale dadka dhintay ayaa u badnaa dad reer Sirilanka inkastoo ay ku jiraan in ka badan 30 ruux oo dalal kale ka soo jeeda Sirilanka ayaa maanta talaada waxa looga dhawaaqay baroordii qaran iyadoo aas wadareedna loo sameeyay dadkii dhintay dhimashada ka dhalatay qaraxyadaasi ayaa ah tii ugu badneyd tan iyo markii uu dhamaaday dagaalkii sokeeyay dalkaasi muddo 10 sano waatahay daawadayaal warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idin la socsiinaya anigu xaal Cabdul Qadir Cali waa inaga intaadna waad ku mahadsantiin daawashada warka telefishinka qaranka Soomaaliya tan iyo warkan warka xiga hadduu Allah boodo sare leh oo golaado amaana Allah